assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ku soo dhawaada barashada luuqadda ingiriisiga magaceyga waa cabdi maantana halkan waxaan ku baran doonaa howto use febe tob sida loo isticmaalo ficilka ahaanshaha tob febiska ficilada ahaanshaha a waxay kali yihiin am s an a am s n a am waxaa isticmaalaa ai oo aniga ah keliya ayaa isticmaasha isna waxaa isticmaala isti he asaga she iyada an it iyo it oo loo isticmaalo waxyaalaha aan nolayn iyo xayawaanaadka a waxaa qaata oo isticmaala u oo adiga ah oo mar keli noqda u oo jamaca marna jamac noqda wi anaga oo jamaca and day ayaga oo jamaca marka sidaas ula socda marka aan u Mar gudubno tusaalooyinka afrmativ afarmative waa hadalka caadiga marka uu iska yahay ingiriiska i am eboy aniga waxaan ahay wiil waa sgeeda ai waxay qaadanaysaa oo oh, halka aa ku soo baratay bilawga cashirka am i am eboy aniga waxaan ahay wiil h marka waxay qaadanaysaa waa iska garan kartaa is h maxaa dhehna waxay qaadataa is his aman asiga waa nin his aman asiga waa nin she waxay qaadataa is iyadana shs e girl iyada waa gabar hs agerl iyada waa gabar itis cad id maxaan dhahnay waxaa loo isticmaalayay waxyaalaha nooleen iyo xewaanaadka tnwaaa kaloo dhihi karta ni ind qalin wax nool ma aha kaadna waa xewaan nool tcd wamkulal ni wa mulaal ustudent marka halkan waxaal rabaa inaafiiro gaal ah oo gaar ah aad u yeelato tudnt adiga waxaa taay ardaystudent waa keliya markan waa mufrad a singltudnts idinka waxaa tihiin arda marna waxa isticmaaa keli marna waaisticmaaljamca dadiga waxaa tahay arday adiga keliga students idinka waxaa tihiin arday they ar studentis iyaga waa arday we r studentis annaga waxaa ahay arday aan ku celiyo afformatife hadalka caadigaska ah m a boy waxaan ahay wiil he is a man asiga waa nin she is a gel iyada waa gabar it is a cat waa makulaal u r student waxaa tahay arday u r studentis waxaatiiin arday they, they r students ayaga waa arday w r students annaga waxaa nahay arday marka waxaan u gudbeynaa qeybta marka ay tahay diidmo negtive wa marka ay tahay diidmo mntoy aniga miihi wiil ntoy aniga miihi wiil hnt she is not a girl iyada ma aha gabar -so we'll, he is not a gerl iyada ma aha gabar mara marka hadalka aformativ ahaa waxaa kusoo baratay im eboy wiil ayaan ahay waxaa keliya aad ku dartay not marka marka diidma noqoneyso waxaa keliya aad ku dareysid waa not h s not agil iyada ma aha gabar he s ntaman isiga ma aha nin itnt cadma aha mkulaal tnt kad ma aha makulaal ntdt adiga matihid arday nt dnt adiga matihid arday ntudents idinka matihiin arday nt studnts idinka matihiin arday w nt studentis annaga manihi arday we are not studentis anaga manihii arday they. they are not students ayaga maaha arday the are not studentis ayaga ma aha arday marka waxaan u gudbeynaa marka aad rabtid inaad suaal ka dhigtid ninterogatif waa marka aad rabtid inaad suaal ka dhigtid waa quesin interogatif wa suaal markaad kadhgeysid sidaa ga dhegeysid Um, ayya, am ayaa soo hormarinaysaa am ai epoy aniga ma ahay wiil am ai epoy aniga ma ahay ewiil is ishe is e gel iyada matahay gabar isshe egel iyada matahay gabar is he eman asiga ma yahay nin is he eman asiga ma yahay nin is et ekad matahay makulaal iyada ma tahay mukulaal is it ekad mukulal miya s it ekad mukulal miya ayu estudent arday miya tahay ayu e student arday miya tahay marka aad dhehaysid adiga cabdi ma tahay waxa leedaha ayu abdi ayu abdi marka aad dheheysid -e adiga wuxumaa tahay arxiyayu farxiya farxiya maa tahay marka ayu e student arday miya tahay ayu students arday miya tihiin ayu studentes arday miya tihiin awi students arday miya nahay awi students anaga arday miya nahay ade studentes ayaga arday miya anku celi halkaas ay e student adiga arday miyaa tahay yu studentis idinka arday miyaa tihiin wi studnts aaga arday na d stdnts ygam arday mara cashirkii ku saabsanaa ficika ahaanhaha ama hw tofpob sida loo isticmaalo ficilka ahaanaa aaaacaikmid lamid ذيكو نمط قبا إيه يأنكو نمط قبا إنا, إنا سكسو الله بندنو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته